inagu se waxaynu moodnay ingiriisiguna inuu cilmi yahay af soomaaliguna uu jahliyay jahligu waa inaga maaha af soomaaliga jahligu waa inaga moodnay markaynu afkeenna luminay inay wax fiican tahay wax fiican maaha waa dhaqan xumo halkii u dambaysay waa caqli liidasho halka ugu dambaysa inaynu afka luminaa soomaali ilmahaagu noqon maayo haddaanu afka aqoonin diin fiicanna baran maayo haddaanu afqoonin naadir mooyaane waayo af kale qofku kuma dhergo mahma aan af ingiriisi iyo carabi garanayo waxaan doonayo kuma sheegi karo soomaali baan waxaan doonayo ku sheegi karaa ilmaha soomaaliyeed baan waxa madaxayga ka guuxaya u tallaabin karaa laakiin afafka aan akhriyo uma gudbin karo ilmaha ku kobca waxaan dareemayo dhan idan haddaad ilmaha afka ka lumisaan in badanoo ka mida dhaqankiina waa ka tuurteen in badanoo ka mida diintiina waa ka tuurteen laakiin innaga waxaynu haysanaa af soomaali wuu iska baran doonaa haddii alla yidhaahdeen markaasaad waxaad diidaysaa inuu isagoo af soomaali jajaban kugula hadlo markaasaad adigu af ingiriisi jajaban kula hadlaysaa saxiga maaha adaa af ingiriisiga jajaban ku hadlaya isagana waxaad u diidaysaa af soomaali jajaban markuu hadlo aad ku qoslaysaa maya ilmahan inaan dhiiri geliyo weeyaan af soomaaligiisa jajaban inaan soo dhaweeyo weeyaan inaan wax u biiriyo weeye inaanan anigu af ingiriisi jajaban kula hadlin weeyaan ilmahayga haddaad rabto markaa waxaynu nimi meel dagaal uu ka jiro ninka hindiga ahi markuu waddankiisii joogu dagaalkan ku jiray hindiya boqolaal af baa lagaga hadlaa boqolaal diimood baa lagu haystaa boqolaal dhaqan oo kale nooca la haystaa saa daraaddeed markuu waddankiisii joogay buu qof feejig oo fayow ahaa oo ilaalinaya diinkiisa iyo afkiisa siiga ka yimi indiya halkan markuu joogo waa siig afkiisiina uu ku hadlaya dabcaabudka jooga indiya ka yimi halkan markuu joogo waa dabcaabud afkiisiina siisiibuu ugu hadlaya muslimka joogaana afkiisii siisiibuu ugu hadlaya isagoo 5 qarni jooga inana kuwaynu keennay baa iminka afka laba garanaynin iyagoo nool aynu la ordayno kuwaynu keennay ayaa waxoogaa ingiriisi iyo jajaban garanaya umes ingiriisigay ku hadlayaan oo dhamma waa tan suuqa suuqu wax kaga iibsan karaa kuna warwareegi karaa laakiin af cilmiyeed maaha ama af culture xambaarsan maaha haddii culturally loola hadlo ma fahmayo marka kiisiina wuu lumiyey ku kalena ma haysto in aad u badan soomaalida af soomaaliga la liita umamkuna maadaama caynkaa u arkayaan af dhintay bay ummadaha qaarkood soo noolay yuhuudda ma taqaanaa dowlad maanta yuhuud la yidhahdo soo ma maqashaan israa'iil la yidhahdo halkan jirta af dhintay bay soo nooleeyeen si ay dadkooda wax ugu baraan oo u noqdo luqada rasmiga ee waddanka af cibri ayaa dunida ku hadli jiray kaasaa inta dib loo nooleeyey maanta takhasusaadka daqiiqa ee dunida qaar ka mida lagu qoraa ka mida jaamacaadka dunida ugu horeeya maanta ku yaala israa'iil qaar ka mida teknolojiyada badh bay dunida hogaamiyaan iyagoo ku barta maxay af cibri af kumanaan sano ka hor lagu hadli jiray intay dib u nooleeyeen bay waxa ka dhigeen af nool inana mid nooloo hadda dadkii ilaahay joogaan bay rabnaa inuu dhinto أنا عرفت في إنجليزي قال إن شاء الله دين تقولها في إنجليزي كيسود جيسانية وقولها في عربي كيسود جيسانية سأصابه هاي سطح كو أنا وحكم بفهمه مركي قصلان بالله قصلا لكن وحكنا كما قرته وحرسم جي مركي وحي هاي واللغة واددني مديني waxaan adigu qofkaaga weyn Soomaaliya wali xiisaha ugu haysta inaad ku noqoto u jeceshay dadka aad afgaranaysaa culture-ka aad garanaysaa dhaqanka aad fahmaysaa isagu laakiin midna ma rabo way culture-koodana ma yaqaan dhaqankoodana ma yaqaan si uu fakarayana way afkaasida hadduu qofku afka waayo afkaad si rasmi ah u garatay dhaqankiisa aad baratay idan inagu markaynu nimid dhulka kan